كفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، مناسبة كسابسا دلك النحدين تله اللي بقى يستي شيخين عبد الناصر الحاج أحمد مقالة كسباية يستي علمك له دور بريكوهر أي وحي مدنت هاي إن دور أرنوت كان يراهنا دور أرنوت إن أستل تاجن بعد كستا وحي لا ذا هاي وركيل مقام كستا نوح لي مقال كيس وراه دي سولي أرين توه الرئيس مدن إن وح كان يراهنا وحي تهاي dadka oo dhan ha ogaadeen ilaahay tabaaraka wa ta'aala dambi laga galo shirkiga uu weyn oo diinta laga baxo shirkiga marka laga yimaado dambi ilaahay laga galo waxa ugu weyn laba dambi salaad waajib ah oo waqtigeedii soo galay oo kas looga tago ilaa waqtigeedii baxay طلبنا روح مؤمن أو رج أما ضمر أه أو كسلو دلو حق درنا لو دلو دم بكوين شركة كدب مجرو هذا الكوحة إسكال الإمام أبو محمد بن حزم وأنا سيد النصوص تكتوس أي سواء قرآن كي السنة الله تبارك وتعالى وك قرآن كي نوجش هاي سورة قل ما أها روح مؤمنا إنه مؤمن تلو إلى إن قف وقرع دلكم ويه ما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ مؤمن وح مؤمن كدي الكروة ون اسموت سيس هي كتلك الآن وح وقرعي أما كس إنه أدي لاي وح مؤمن كدع كرما حدو كرعينا آيات دنبواك إلهي كشي تبارك وتعالى ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم أبا الكيس وجهنم ملك الملك خالدا فيها وكواريا وغضب الله عليه إلهي وأعرضه ولعنه ولعنه نحريسي سوى كدركي وكفكي وعد له عذابا عظيما جهنم قده إذن عذاب وين إلهي أقود دياري تبارك وتعالى نفتاس حق الرضا اللي قد لي كس لود لي مؤمن وهي رقي ضمر مكالي ير يويني مكالي روحي إلهي يقانو الرميسان وآخر الرميسان وهي مؤمنة دي كاسي دم بيجي سهير كاكارتي زيه يا هدنا سي كالوين دي كا culimadu waa ka weyn yahay waana ka culus yahay dhiigga muuminka caadiga ah maxay yelay dhibaatada uu reebayo dilka culimada iyo adraarta ka dhalanaysa iyo mafaasida ka dhalanaysa way ka badan tahay ruux caadiga dilkiisa waa wada dambi culus laakiin waa sii kala culus yahay الله تبارك وتعالى ديك مسلم كل ما فضوض حتى هدي اسموت سيس لغو قلو حتى هدي تأول لغو قلو ما فضوض من أعرابية ودول بادية عري لتشوغ صحابتنا أين كفي لين هلك الروح مؤمنة بإنو تشوغ با أياك وح صحابة وصعوتا كصو بحي حيرو أريو هايستا مركو كصوب بحيم بو سلامي السلام عليكم ماشي كما في ليان إن روح مؤمن من أبو تشوغبا وحي اسكرع دعيانا اسكوقن عيان وحو إذين سلامي إنو حينتي سأريقنا أوبد بادا أساقنا بد بادو كدب نوي الدلين حينتي أريقنا ويكا كحيستان ويكا حيستان إلهي باوحو سودك آيات إلى قيام الساعة أن أخرين إنه أو كساب سن كيس كا إستقع
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا مؤمنين تيو مركا دولك كسفرتان إذن كوشيد إلهي أسعدا هبصدا فتبينوا عديستو إسكهبية تلابدا قاديسان ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا عد إذن سلانتو السلام عليكم إذن تلي إنا تهدان مؤمن متيه تاسميننا لأن السلام عليكم وسلامة مؤمنين تا انتا سا كفلا انت كاستاكتان ديجيسي حوليسا السلام عليكم واستانت مؤمنين تا واي سيد كدشين حوليسا كقالتا كذلك كنتم من قبل فران باتسا سوكلا اهان شرتين كو ايمان كقرصدا او سيدي سا سوكلا ميل تشوغا لغاقو حوك بدن يحيبان اهان شرتين فتبينوا عديستا اسكهو بيه واحد قصمين إسان إلهي تبارك وتعالى أفيرسو ديغا نينكا أعرابيغا إباديها تشوغا خلط كاللغاقالي إوليب الصحابادو التأول كي اسموتين تكوغالين أيو إلهي تبارك وتعالى عنانتا كسو ديكي إلى قيام الساعة الأخرين كوارن أريتشير هدي إلهي سيدا أقودو دو حالة ديسا ساكيل نينكي أمد حال كيدا تشيري كوارنبا ninki ummada caqiidadeeda ilaalinaya ka warama ninki ummada kala dagaalamayay dhiga daadanaya iyo burburka iyo khuraafaadka iyo afkaarta khaldan ka warama ninki diinta ilaahay ilaalinaya had iyo habeenba u taagna ka warama maxay kula tahay hawsha uu salaama waxa laga kasugan الإمام حسن ابن أبي الحسن البصري عليه رحمة الله بإسناد صحيح الإمام الدارمي بصوصار في سننه وحديه شرين وحيره وحيديه شرين كانوا يقولون وحيديه شرين وتابعي صحابة النبي يقول لك المي إن بضنا وكم بذ وحيديه شرين بويره نينك عالمك أدم الشديس وفنقر أما الدلاع اما چبیتان سو گاڑے اسلام کے سو گاڑے ہوا ہے دلا عانا وحبو حين کرو کبھی کرم مچرو انت ہبین کی مالین تو ای چران وحب بدل کرم مچرو دلا دین تا کو ایمان یا و علماء گیریدودا یا لینتودا یا انے میشہ کبحان دین تی با دلا عیسا عقیدہ دی با دلا عیسا سنت دی با دلا عیسا way tirtirmaysa laana iyaga u taagan oo dhalka haya iyaga ilaalinaya kuwi ilaalinaya marka la waayo waa baabaysa ilaahayna tabaaraka wa taala ummada nabi maxamed diinta ilaalinteeda wuxuu rabbi ku fadilay tabaaraka wa taala culimadeeda ummadihii hore waxay ahaan jireen nabi markuu dhintaba nabi baa la soo diri jiray xilka diinta qaadi jiray لكن أمد النبي محمد نبي جدا وجودا بيه رسول يا نبي الله صادره حلكي وحها يقول ماذا هيس سأسترد بالنبي جل نقول المامي صلى الله عليه وآله وسلم إن أي رحلكي نبي جوذان عدة برك النوع عصو كلا عدة الله ينيس وقول ماذا هذا فكر دجانيس وكوي هور الله او كو لايني او كو كل خطر او جيران وحا اسويدين ليهين ييهين با اسويدين والروح مسلم او اله الرميسن او اخر الرميسن نين مؤمن ان يدل الى قستايو كس ادلاي مفضودا مد مساجد كسو بحي انو قرحيو مفضودا نن عالم او دين تا اله او ييريو حديث كي اخرين ايو امد قرآن كا او تفسيرين ايو او امد نولين ايو او قبائش هشيسين ايو او اصلاح ايو كشاقين ايو او من نمد ايو ودا سيبو او دير رنكرا روح قلبي جيس ايماني كوچيرو بل اسو ايدي ايو سي صورتك الكوتا لكن مركا تاريخ دا دب او اخرين وحان هلينا جوابتان او قلو ايك عدة علماء ليسا walaa waqolo taariikhda marka dib loo raaco ama waa gaalo iyo munaafiqiin isa saaran ama ma ahe waa kuwa islaanimo sheeganaya laakiin dariiqu la khaldamay
oo ay ka tustay dembi ilaahay laga galo kuwii ugu waaweynaa inay ilaahay janno kaga raadiyaan. Labada qolo mid waay. Waxaad isweydiisaa, yaa dilay cumar radiallahu tacaala canhu waardaa, yaa cuhmaan dilay, yaa cali bni abi aalib dilay, afartii khulafada ahayd ee nebi maxamed ka dambeeyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, hal nin baa si caadiya isaga dhintay, waa abuubakar. Saddexda kaleba waa la dilay. Cumar waxaa dilay nin majuusi ah oo bulshada ku dhex noolaa. Dilka cumarna fikrad bannaanka laga soo qorsheeyey bay ahayd, leanna waxaa la rumaysnaa cumar haddii la dilo faafitaanka diinta iyo dhulka uu furanayo inuu istaagi doono, cadowgu rumaysnaaye madaxa ku dhufo wey, mas madaxa laga dilaayey. Cuhmaan waxaa dilay barnaamij ay soo dabareen niman kacdoon waday oo kuwa fikratu la qalloocantay iyo gaalo isugu jira oo magaalada Madiina duulaan ku yimid, ayaa Cuhmaan dilay asagoo qur-aanka akhrinaya korkiisa ku dileen. Waa ninkay malaa'igtu ka xishoon jirtay, waa nin malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto, nin Islaam sheeganayana uu dilayo Ilaahay ugu dhowaanayo baladuu side. Cali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala canhu waardaah, oo khaliifkii afraad ahaa, waxaa dilay koox islaamnimo sheeganaysa oo jihaad sheeganaysa oo inay diinta Ilaahay kor yeelaan ku doodaya, ayaa Cali dilay, dilkiisana sheegtay inay Ilaahay janno kaga raadinayaan. Nebigu markuu jannada ugu bishaareeyey ummaddiisa qaar ka mid ah, afartii ninee ugu horreeyay janno loogu bishaareeyey waa Abu Bakr fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuhmaanu fi ljanna, wa Caliyu fi ljanna. Ya jamaaca, nebi maxamedna wuxuu leeyahay raggani waaba ahlu janno, iyagu dhulka korkiisa joogaa janno loogu bishaaraynaya, mid islaamnimo sheeganayana wuxuu leeyahay jannaan ku tegaya, war seed ugu janno tegi. Halkaa waxaynu fahmi karnaa marka gaalka gaalka ay gaalnimadiisu iska cadahay, marar badan waxaa ka shar badan fasaadka uu geysanayo ee ummadda dhexdeeda uu geysanayo mid islaamnimo sheeganaya laakiin fikraddu la qalloocatay. Nabigeenna sallallahu calayhi waalihi wasallam markuu ka hadlayey kooxda muslimiinta dahal dadka ahlul iimaanka intay gaalaysiisay haddana dhiiggooda bannaysatay, nebigu markuu ka warramayay axaadiista mutawaatirka ee Bukhaari iyo Muslim iyo ku yimid sunanka iyo saxiixa, wuxuu rasuulku sheegay sallallahu calayhi wa aalihi wasallam, kow inay yihiin dad qur-aan akhris badan oo soom badan oo salaad badan oo cibaado badan oo saxaabadiisiibu wuxuu ku leeyahayba ma gaadhi kartaan, soonkooda ma gaadhi kartaan, salaadooda ma gaadhi kartaa, qur-aan akhriskooda ma gaadhi kartaa. Wamaca dalika nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, dhulka korkiisa inta ku nool ayagaa u shar badan. U fiirsado dhulka samada hoosteeda dad lagu dilana ayagaa u shar badan, cid la dilo dhulka korkiisa lagu dilana waxaa ugu khayr badan kuway laayaan. War sababtu maxay tahay? War dadkan cibaadada badan ee salaada badan ee soonka badan ee kan ah oo haddana dhulka Ilaahay kuwa ugu shar badan ah, sababtu maxay tahay? Haddaad garan kartaa marka sababta, laanna dhibka ay geysanayaan oo ummadda u geysanayaan baa ka badan dhibka ay gaalo bannaanka joogta u geysan karto. Markaan qur-aanka kariimka akhrinana, sifada ah khalqiga kuwa ugu shar badan Ilaahay gaaladu siiyey, إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم. قال هذا أو مشركين يا أهل الكتاب سويت إلى جهنم يقليان جهنم يقليان وأنا كواريان محيهين أولئك هم شر البرية. أنتو إلهي أبو ريب أو شر بدي. إن شر الدواب عند الله صم البكم الذين لا يعقلون. كوا دجهلا إن دهلا إن وحب فهمين ayaa Ilaahay addoommadiisii inta dhulka ku dul socota bini aadan iyo noolo kaleba ayagaa u shar badan.
masaladu marka masalo sahlan maaha, meel dhowna laga fiirin maayo, waxbaa isa saaran, waxa isa saaran barnaamij bannaanka ka yimid iyo qorsho ummadda indhaha looga ridayo iyo afkaar khaldantay. War waxaad isweydiisaa, sidee bay isugu imaan kartaa jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in tawxiidka iyo sunnada lagu koryeelo, jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in dhiigga muslimka lagu ilaaliyo, jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey dhulka muslimiinta in lagu waardiyeeyo, jihaad xaggeed ku aragtay ummadda indhaha ka riday oo culimadeeda laynaya oo masaajidii qarxinaya oo kii tukanayay dilaya oo caalimkii diinta faafinayay aan u aabayeelaynin, oo muxuu ahay xaggee jihaadkaas xaggee u socdaa? Xaggoormuu jihaad noqon karaa? Aaway fahamkaas isee ku yimi? Wuxuu ku imaan karaa uun afkaarta nabigeennu hore uga warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo waxaad garan kartaa nimanka saxaabada laynayay waxay lahaayeen Ilaahay kelimadiisaan kor yeelaynaa, kitaabkii Ilaahay oo laga tegay baan xukunkiisa raadinaynaa. War ma cumar ma cuhmaan dilkiisaad kitaab Ilaahay ku kor yeelaysaan? Oo ma cali dilkiisaad ku kor yeelaysaan? Oo ma culimmadii iyo saxaabada layntoodaad kitaab Ilaahay ku kor yeelaysaan? Oo tawxiid iyo sunno ku kor yeelaysaan? War see isu waafaqay? See baa biyo iyo dab meel u wada geli karaan? See loo fahmi karaa waxa noocaas oo kale ah? Waa wax cajiib ah. Arrintaasi keliya ma aha wax gudaha ka dhashay, ma aha un barnaamij dhalinyaro waddanka gudihiisa joogta ay fikireen, ma aha. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay caalamul islaami hadaf weeye gaalada iyo munaafiqiinta iyo kooxaha fikradaha khardan xambaarsan waxay ka midaysan yihiin culimada muslimiinta in la laayo. Yaman maxaa ka dhacay? Aaway culimadii Yaman? Aaway Yaman markii burbur ku dhacay? Aaway culimadii Yamaneed? Aaway culimadii Liibiya? Aaway aaway culimadii Jazaair? Aaway aaway culimadii muslimiinta? Meel kastoo fursad loo helo culimada in la laayo waay, ummadda indhaha laga rido waay, fursad loo helo dadkan ay hortaagan yihiin ay xumaanta ka celinayaan derbiga in la jabiyo, kii dhalinyarada duufsan rabayna inuu fursad u helo inuu duufsado dhalinyarada, kii fasaadka iyo fidnada wadaya gaalka iyo munaafaqana iyo ilxaadkana fursad inay u helaan inay ummadda quluubteeda gaadhaan oo derbigan jabiyaan. Barnaamijku marka barnaamij dhow ma aha. Innaga marka waxaa inala gudboon haddaan nahay ummadda muslimka in aynu ku dadaalo in aynu mukhatadka iyo qorshaha noocaas oo kalaa siduu ku fashilmilaa ka shaqayno, suusan u guulaysteen inaan ka shaqayno oo ah culimada intii suurtagala Ilaahay baa wax la ilaaliya ha la ilaaliyo. War ninka caalimka ee ummadda diinta baraya waa ka muhiimsan yahay madaxweynaha? Waa ka muhiimsan yahay wasiirka? Waa ka muhiimsan yahay guddoomiyaha gobolka? Waa ka muhiimsan yahay? Limaadaa culimada loo ilaalin la'yahay oo xilli isaga saari la'yahay? Ka wasan culus, kana qiimo badan, ummaddana uga fiican, ugana daacadsan waxaan oo dhan kulligood. Limaada? Ummaddu waa inay ilaashato culimadeeda, ilaashato joogitaankoodu ay dhex joogaan, waa ummadda hidaayadeeda waaye. Nabigu wuxuu sheegay markii ummadda culimadeeda la waayo ummaddu waa luntay. Qur-aanku wuxuu sheegay marka muslixiinta iyo dadka ummadda hagaajinaya la waayo ummaddani waa halaagsantay. Ummaddani waxa derbiga Ilaahay ku ilaalinaya waa culimadeeda, marka la waayana ummaddani waxa weeye meel xun bay u jihaysatay. Intaana cadowguna waa dareemayaa, nacaska doqonka waxba garanayninna wuu garanayaa ee la adeegsanayo la isticmaalayo. Taas daraaddeed waa in la ilaaliyo culimada, la ilaasho. Qodobka labaadi wax weeye waa in culimada cilmiga laga reebo, dhaxalkoodii ay hayeen waa in la reebo, waa in ummadda dhalinyaradeedu u jeedsato inay cilmiga reebaan, oo ummadda culimo badan laga helo oo markuu mid baxo ku kale booskiisii buuxin karo. Marka wax soconaya ma jiro. Kan aad disheen shahaadu qaato waa tegay, laakiin barnaamijkii ma soconin booskiisii mid kale buuxiyey. Kan la dii la dila ama uu dhintana ku kala buuxiyey, waa in la helo culimo saa isu daba taallo oo kolba mid markuu baxa ka kala waajibka uu qabto booskii ka sii wado. Taana waxay ku imaan kartaa in da'yarta gaar ahaan muslimiinta ama ummaddu ay u jeedsadaan inay culimada cilmiga ka reebaan ooy booskaa isu diyaariyaan inay galaan booska culimadu banaynayso.
ama iyaga ninka la dilay isagoo diinta ilaahay faafinaya, loo dilay isagoo kitaab xadiida akhrinaya, loo dilay tafsiir uu faafinayo, loo dilay afkaarta khaldan ee ummadda uu uga digayo, kaasi waa shahaado weeye, isaga nasiibkiisa waaye, balaayo ma qabo. Khaatimo wanaagsan buu ilaahay ugu khatimay tabaaraka wa tacaala, waana waxaan wada raadinayno waay. Nabigeenna sallallahu calayhi wa alihi wasallam maalin maalmaha ka mid a isagoo buurta Uxud saaran waxaa la joogay oo la saarnaa saaxiibkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuhmaan. Buurta Uxud baa dhaqdhaqaaqday. Nabigu wuxuu ku yihi sallallahu calayhi wasallam, Uxudow dhaqdhaqaaqa jooji, xasil, maxaa yeele waxaa ku kor saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Nebiga garanay, sidiiqana garana waa Abubakar, labada shahiid waa Cumar iyo Cuhmaan. Labadoodabana waxaa lagu dilay magaalada Madiina lagu dilay, Cumarna isagoo salaada subax ku jiro dadka tujinaya tooridu ku dhacday uu u dhiman doono, Cuhmaanna isagoo xafiiskiisii uu ka maamulayay dowladda fadhiyo qur-aanka akhrinaya lagu dilay, midna goob dagaal kuma dhimanin. Nebiguna wuxuu uga markhaati kacay labaduba inay laba shahiid yihiin. Haddii diintaada laguu dilo, xaqa aad ku dhawaaqayso laguu dilo, afkaarta aad saxayso laguu dilo, shahiid baad tahay, shahaadana maxaa ka qiimo badan? Khaatumadan raadinayna waa ilaahay weydiisanayna tabaaraka wa tacaala. Laakiin shaqaawada iyo ayaan daradu waxay ku soo hadhay ninka fatwooday culimmada ha la laayo, ninka qorsheeyey culimmada layntooda, ninka fuliyey laynta culimmada, kuwaasaa shaqaawadu u taallaa adduunkana u taallaa, aakharana ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala ay u taallaa. Ummadduna waajibkeeda inay qaadato, oo badbaadadeenna cilmiga inaynu reebno, cilmigu sii jiro, dariiqaas diinta Islaamku ay inoo jidaysayna sii jiro, ummadduna sii badbaadaayo culimmaday ku xidhan tahay. Dadaalka inagu aadan haddaan nahay ummadda muslimka aynu ku dadaalno, culimmadana aathaarteediiyo raadkay ka tageen ha la nooleeyo. Mukhatataadka iyo qorshayaasha cadowga iyo waxmagaradku ay wataanna yaynan guulaysanin biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, ma guulaysanayaan, maxaa yeelay diintan ilaahay baa xifdiyey, ummaddanna ilaahay baa ballan qaaday xifdigeeda biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Mar walbana ilaahay cid sii wada waa u soo saarayaaye. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين، اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.